howlgalka Iran ee qaramada midoobay ayaa Arbacadii shalay sheegay in kooxda xujiyiinta Yemen ay ogolaatay in doonyo iyo maraakiib gurmad ah ay gaaraan marka booda saliid ceyriin oo ku gubanaya badda cas kadib markii ay maleeshiya ka tirsan xujiyiintu weerareen toddobaadkii hore. Markabkan oo wata calanka Gareega ayaa wata ilaa 1 milyan oo barmiil oo saliid ceyriin ah. Saraakiisha markabka ayaa ka digay in saliidda ku daadanaysa badda ay keeni karto mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee dhanka deegaanka ee adduunka soo mara. Qoraal ka soo baxay xafiiska howlgalka Iran ee qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in iyada oo la tixgelinayo walaaca dhinacyada bini'aadantinimada iyo deegaanka ay ansaarullah oo ay ula jeedaan xuutiyiinta aqbashay bay yidhaahdeen in doonyo iyo maraakiib gurmad ah ay ugu tagaan markabka burburaya. Afhayeenka xuutiyiinta Yemen Maxamed Cabdulsalaam ayaa Arbacadii u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inaysan jirin wax xabad joojin ah, balse keliya ay kooxda ogolaatay jiidista markabkan shidaalka sida kadib markii dalal badan oo caalamka ah oo kooxda la soo xidhiidhay ay taasi codsadeen. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.